السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، إله سبحانه وتعالى، هيدي مبركة إلهنا، هيدي نحفظيو وحندوني إن شاء الله تعالى ما أنتي نكه الله ونكشق على مدى دوره اللي هو قرد سيحر كتفريقة أما سيحر كالقينتا كاو اللي هو تلقى لقريا هدسان إن لو كالقين وحن أكسونا هي ولا ريال سيحر كينو يهي واحد شيرو بل ويدن دنبئينو يهي ميتك أقوب بذن إيدتك اللي هو لبعتيه ka oo leh noocyo fara badan oo kala duwan haduu yahay tafriiq kala geyn haduu yahay sihrul maut oo sabab shayaatin loo isticmaalayo haduu yahay sihrul mahabba oo madida ama si Soomaali u taqaan haduu yahay ma aragti sihrul tabdil al amwal sihrul khasara sihrul bawar sihrul sarf al azwaj kulluhum adiga hadaba waxaan doonaa insha Allah ta'ala ma antina ka hadlo sihrul tafriiq macna sihrul tafriiq سحر كتفريق لو يقان محوية هاي محاصل وقرن يلا معناها استعل وكل داعي سحر كتفريق أحبتي في الله سحر التفريق وسحر أي سميان سحر ذكاء وأتقى قفك لبكاس لدوني خيرها استعل أما الله معناها وذا النول سيدا فرحة دا لكل نول السحر التفريق احبابي في الله علامات ايولي هي لو قرنا يا مركاس لبدا الروح استعل مركو سحر التفريق اما كلاجينتا سحر كلاجينتا لو سمي علامات لو قرنا ايولي انت انا علامتها او قدبن سحر كتفريق سيده بي ددك اي سحران سحر التفريق اي او سميان ان احبتي في الله ويدي روح الاستعمال تشير مقع اما مقع قفكا أي استعمال كريم لكن حل يدن دنبو وحي استعمالان وحوية جمن أي أذيك سنيان سحرضة وكل مربى مركة كسي دنبيسو وحي استعماليان ويسي عسريان ويسي معركتي وحوية عسري بي كسي ديغان وإذن مركة وحال استعماليا هدي أغوطة لقالين سحر كان لبضن لما نستعلن لوك لقي أغوطة لقالين وحي سمينيان أما استعماليان أحبابي في الله إن أي معركتي ciman ay u dhiibaan kadibne u guriga ku rusheeyaa ama wixii loo dhiibay u guriga geeyay jinkaas markuu taa u dhacana waxa iimaanaya lamaanahi isjecel inuu sixirka asiibo hadii uusan ahayn guriga guri ka dheer ma aragtay cibaadada rabbi iyo kalaama rabbi alcaalamiin aan lagu aqrinaynin uu ku dhacaya balse hadii uu yahay guri ilaahay kitaabkiisa lagu xusayo oo guri nool hadii uu yahay waxa weey gurigaas sixirkaas waa burburaya ama jinka sixirka wada ma awood uma yeelanayo inuu sixir inuu gurigaas soo galo waxa dhacdo inay waraaqada ku qoraan ay u isticmaalayaan kalimaad quraanka kamid intay tartaraan ay waxyaabo kale ay ku dardaraan kadibna warqadii ay ku xusaan jimanka magacooda kadibna ay ku qoraan ما عرفتي فلان بين فلان هبل يهبل يعني ما عرفتي كلاجينينا ورقدي ما قعدوا ده يلاقوا حصي ترتر ما داس إني كدي منه قري اللي صادح كانوا أو دتك اللي ترى قلي مركز وسحرك وقناع ولا السحر التفريق ما هن واحد الله إلهي وقال دتك قارقود حسليهن ما مالك رم بانسكيل علينا حقيقة سبحان الله سحر التفريق وحكيم هذا حليا ذنب أبا ذنب قرابة إدارس كعيادا بالله إلهينا هكبقا ربنا كحشوضان إلهي سبحانه وتعالى هكبقا ربنا كقبقا قريها السعلا حزدنا هنا حقدي عداوة بين الأسرة الواحدة أدي سان إلهي كحشوضان كقبقا أن هناك على هناك علامات السحر التفريق أحبابي في الله وعترس علامات سحر التفريق أوليهي أو دراما يلا بدل لما أنا استعل دراما يعني العلامة أقوله الرئيس سحر التفريق مركو جوري كده عام سحر ككلا جينتا إن لما أنا هي كلا عرران كو إن دراما عندي قد يعريري إنه مد بمد ككلا قصة أرو إنه مد بمد ككلا وجهي يسوي بدل مه أو أرك إن وجهي يسوي وجه كلنك مثلا قبل يعني درينت إنك إنه وجهي يسوي إن وجه فالحن او يشي نكينا كذلك قبلنا وجه فالحن يا لتب وحاي مانا يو ان لسكا امن بحا او امركا لسكو كالسوانانين قبلنا ننك او كقعب صدق قبلنا يزيني سطبا قبلنا اي كقعب صدق انو نزانية هايبا بعدما امركا هورا يسكو كالسوانانين ايو كدب امانا يا لان واحد تفتو احبابي في الله دادو حاجة تشكي عادي او دا شيء او مسير اسكي لكي كان مسير ما على ديكرو
dad wajid masayr ku dhashay oo gabadhii maxaad xaq u taagnayd kaas kama hadlayno laakiin wuu fiicnaa ninkan ama gabadhan way fiicnayd dad isku fiican ay ahaayeen waxay ku soo booday waad zinaysataa iyo wuu zinaystaa iyo wareecadaa zinaystay adaa dhibkan ka dhacay inay madaxa la isla galo waxaa kaloo jirta axbaabi fillaah inay qofkii labadii ruuxba ay dareemaan lalabo ziyaada e iyo matag iyo caloosha oo dabirta waa in kaana sixru mashruub haddii uu yahay sixirkan mid la cabsiiyey sixru tafriiq oo uu ka sii yahay mashruub mid la cabsiiyey haddii uu ka sii yahay wey waimaa in kaana sixru tafriiq sixru lmaxaba haddii uu yahay sixru ma aragtay lagu shubay oo dusheeda lagu daaday haddii uu yahayne waxay dareemayaan axibati fillaah inuu korka ololayo gabadhii iyo wiilkii kadalik lamid waxay dareemayaan in maaragtay waxa weeye korka cafwan in ay markaa korka ay ka dareemaan olol korka oo gubanayo korka oo maaragtay waxa weeye gubasho inay ka dareemaan oo markaa uu gubanayo haddaba axibati fillaah bacdamaa marka uu waxaa kale calaamadaha kale sixru tafriiq uu iska leeyahay axibati fillaah qarow fara badan inay yeeshaan sas fara badan midkood midka kale inuu asoo dilay uu ku riyoodo oo labadii ruux lianna waa laisku dirayaa waa laisku diray iyagii baa laisku dirayaa oo maaragtay dhexdooda laga shaqaynayaa haddaba gabadhii inay u aragto sixru tafriiqa waxaa ka mid inay u aragto in haddii uu ninkan furi lahaay ama uu furo inay nafasileed caafimaad lahayd gurigii markay soo gashay inay diiqad dareento ninkana kadalik inuu dareemo ama maqal qof u yeeraya ama dad ku dhahayo fur fur kadibna xumaanta iyo malada dadka xun inuu ilaah u waafaqo oo dadka malada xun iyo dadka talada xun inuu un ku hagaago oo ilaa lianna waxaan jiman baa wato oo ka dhex shaqaynay labadan ruux kolba meesha rabaana u wato walaalayaal asixru tafriiq waxaa ka mid ah markaa in maaragtay labadii ruux aysan xamili karin qiilida iyo dhawaaqa in ay guriga markay joogaan labada ruux sixirka kalageynta loo sameeyey guriga inta ay joogaan inay ciriiri ku jiraan marka ay ka maqan tahay gabadhii ama wiilkii ay kala maqan yihiin oo mid midka kale ka nafisayo nafisayo oo waxa weeye uraaxa iyo tumaaniin uu ku jiro dareemayo lianna wax waa la isku diidan yahay jiman baana la adeegsanayaa haddii uu marka yimaado sixru tafriiqa oo uu qaabkaa ku yimaado oo saa ay isku arkaan lamaanaha isjecel waxaa la doonayaa ninka inuu noqdo mid sabar badan mar walba horta sabarka waxaa loo baahan yahay wax loo baahan yahay haddii uu taa isku arkana waxaa la rabaa inuu sabarkiisa sii labalaabo adcaaf uu sii labalaabo kadibna uu iscilaajiyo cilaajkana uu degdego lianna furriinka gabadha furriinka way dalbataa laakiin ninka ay ka go-ayso waa ninka idan waxaa aada u wanaagsan marka ninka ragga inuu iscilaajiyo cilaajka u degdego gabadha si walbay tiraada ifur ifur ay tiraada bal asaga horta ay soo cilaajiyo laakiin haddii uu jinka jasidkiisa asiibo oo sixirka uu ku dhaco gabadhiina ifur ay xagga ka tiraahdo de isagiina waa neef hoose xaggiisu ka furaya ninka ragga ha u hormaro inuu iscilaajiyo oo uu isdaaweeyo laakiin mashaakilka jiraa waxay tahay raggii soomaaliyeed dhibkana haystaa waxay tahay inuu u arkaba inuusan xanuunsanayn oo gabadhii kali ay xanuunsan tahay yani wuxuu u arkaa mathalan wuxuu leeyahay maanaa xanuunsan inuu jiran yahay iskumaba arkaba ismaba cilaaji war qur-aan isaan hadaa aragtay mawaalana uu ku leeyahay akhil kariim qur-aanka looguma talagelin waarid looguma talagelin waa tumaaniin shifaa assakiina alraaxa kada kullum alqur-aan qiraa'at alqur-aan intaasaa laga helayaa ama ha lagugu dulaaqiya ama aqri axibati fillah marka iscilaaji oo isdaawey adigu keliya jiraad qabtaa keliya laguma dhahayo marka taas mushkiladda ragga soomaaliyeed haysato ayay ka mid tahay guryaha waxay u burburayaan sixru tafriiq markuu asiibane ninkii inuu go-aankii hore ka dhaqaa gabadhii lianna xanuun baa hayay gabadha waxbaa shaytaan baa ka qaalib noqday oo waxa weeye oo loo soo dalbado loo adeegsaday ama qaraabada ha ka timaado ama qaraabadeeda ha ka timaado ama dad macrifa ahlulmacaarif ha ka timaado ama jiiraanka deriska ha ka timaado ama kuwo aan la aqoonin ha kaga timaado ama kuwo ila sheekaysan jirta ha kaga timaado ama kuwo macnaa iswanaajintiina ka xun oo ka xun oonan jecleyn ha ka timaado haddaba meeshuu rabu ku imaan karaa idan haddii sixru tafriiqa u yimaado ninka ragga ha iscilaajiyo war isdaawey lianna qofka uu furriinka dallaaqada kasoo yeeraya afka wax furaya waa adigi war iscilaaji ha degdegin ha degdegin lianna degdega aada degdegaysid iyo furriinka aada ku furtay gabadhaas aada kala tagteen ood furaysid
waxa weeye sixru tafriiq buu noqon karaa. Sixru tafriiqna atafriiq kala geyn, in lagu kala geeyay guryahaas dhisan lagu burburiyo, lianna shayaatiintu aada bay uga soo horjeedaan guri isku faraxsan, iyadoo jinkana shaqadiisa ay tahay inuu guri dumiyo oo ibliis uu mahadnaqo dadkii yidhaahdo, macnaha qofkii yidhaahdo maanta anigu shaqadan qabtay dad baan kala geeyey, si khaas u takriimiyo u ixtiraamo. Haddana xasad baa jiro, xasad baa jiro, idin xasdayo, xasad baa jiro, noloshiinna xasdayo, xasad baa jiro, quruxdiinna xasdayo, xasad baa jiro, awlaadiinna xasdayo, xasad baa jiro. Kalgacaylka iyo mawadada iyo raxmadda idinka muuqato sidaad isku jeceshihiin xasdayo. Haddaba walaal ka digtoonaa insha allahu tacaala, qur-aan issaar aada baad u mahadsantiin insha allahu tacaala. Maxaa loo baahan yahay sixru tafriiq haddii uu asiib guriga, haddii uu ku dhacasa sidee baa lagaga saari karaa, lianna jin baa lasoo, sidee baa looga saari karaa? Xalqadeena cusub kala soco insha allahu tacaala, halkan barta youtube-ka Shifa Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.